gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Aamir Axmed ayaa maanta waxay waraysi gaar ah siisay telefishinka Star xaruntiisa magaalada Muqdisho iyadoo ka warbixisay roobabkii ka daayay magaalada Muqdisho 24 saac ee la soo dhaafay roobabkaasi oo geystay qasaare baan dhimasho iyo barakac ballaaran iyadoo gudoomiyaha sheegtay in dhibaatooyinka noocan oo kale ah ay soo laabato ay wax badan ka bedeli doonaan iyadoo tirin macda Alle waa mid lagu xamdinaa ilaa 8 guri oo dumay ee hal guri ayaa gabadh ku dhaawacantay oo ku yaalay degmada Shindani hal guri oo xamuuyni ku yaalana wiilaha ku dhintay wiil oo ku dhaawacmay ee maxaa la dhahay inta kale dadkii ku noolaa barakacyaasha caasimada gobolka Banaadir degmooyinka qaarkood ku noolaa hadal kale 3 qof oo ku biiriyootay oo biyihii qaaday guryahoodii u galay alxamdulillaahi rabbil caalamiin inta qasaaraha waxaa ugu daran degmada hodan degmada warta nabadda iyo degmada boon dheere ayaa dad badan kasoo barakacay guryahoodii ku noolaa iyo kuxootadii ku noolaa degmooyinkaasiti waxaana la isugu geeyey dadkaasiti xarumihii ku yaala degmada degmada boon dheere xarunta degmada boon dheere ayaa la dejiyey dadkii sidoo kale wardiigii sidoo kale warta nabadda waxaa la dejiyey xarumaha degmada hodan sidoo kale iskuul Banaadir iyo waxaa la dejiyey xarun ku yaala waax ku taal degmada hodan dadkaasiti gurmad aan la garab istaagnay ilaa haddana gurmadka wuu socdaa hadda xataa waxaa shaqaynayo gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanayo iyagoo laga hortagayo caafimaadkii dadkaasiti oo u badan haween iyo dhalinyaro caruur yaryar marka tan gobol ahaan annaga waxaan diyaar u nahay inaan dadkaasi sidii wax loogu qaban lahaa ee loogu hortagi lahaa dhibaatada timid waana socotaa waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka qaban doono dowladda Iran annaga hadda ka maamul ahaan hadda waxaan u taaganahay sidii dadkii loo ama bixin lahaa loo samayn bixin lahaa dhibaatada hadda taagan waxaan diyaarinaynaa haddii Ilaahay iraado qorshahaada dadkan aan bixino roobka imaan doono sida qorsho dadkaas loogu dejin lahaa ama meelahaas dhibaatooyinka ka imaanayo dadka bulshada degan inaan wacyigelin u sameyno aan u sameyno kulli meelahaas inaan ka hortag ka sameyno waa noogu tagsan tahay waana diyaarinaynaa sida u dhaqsiyaha badan dadkaas inaysan mar dambe isku soo laaban dhibaatadaas inshaallah kale gudoomiyaha ayaa waxa ay ka warbixisay qashimaadka faraha badan ee degmooyinka magaalada Muqdisho yaala oo ay iyadoo sheegtay in shirkadaha qashinka qaada hooshooda ay qabsan doonaan ugu dambeyn waxaa lagu wada fariistay go'aan in xabadka gobolka Banaadir ee nadaafadii inay eeka la wareegto ee shaqadeeda si sax u qabsato ee shirkada eeka sida arkaysaan waxay sameysay maalgelin badan ay ka sameysay hadda saacadan la joogo waxay keentay gawaariyo aad u tiro badan oo ku jira hadda kuwa laamiyada nadiifinayo mar dhaweyn degada hadda ka soo baxeen insha allah waxaan rajaynaynaa bilaha soo socota caasimada gobolka Banaadir in laga dareemi doono nadaafada shirkadahana in lagula xisaabtami doono gobolka ku nool in lagula xisaabtami doono nadaafada waa nadaafada waa iimaanka barkiis qof kasta muwaadin Soomaaliyeed waxaan u baahanahay inay gacan ka siiyaan shirkadaha iyo gobolka Banaadir oo shaqeynayo inay ka siiyaan gacan ka siiyaan sidii nadaafada caasimada loo horumarin lahaa qof kasta qof kasta Soomaali ah waxaa waajib ku ah inuu hortiisa nadiifiyo qof kasta waa inuu hortiisa nadiifiyo mas-uuliyad ka saaran ganacsi haduu noqon lahaa guri haduu noqon lahaa tamaamul ahaan waa kula xisaabtamaynaa shirkadaha ka shaqeeya gobolka Banaadir inay u shaqeeyaan bulshada ku nool gobolka Banaadir inay wax badan ka qabtaan gobolka Banaadir nadaafadiisa gobol ahaan 49 shaqeeyaan caawa haduu Ilaahay yiraahdo waxaan ka shaqeyn rabaa haduu Ilaahay yiraahdo wadada dekedda ee Afsiyooni iyo wadada Maka Alun Karamo oo roobka shalay da'ay ciid badan fara badan ay keentay laamiyada marka waxaan rajaynaynaa insha allah iyadan inaan sidoo dhaqsiyaan badan anaga tamaamul gobol ahaan inaan diyaar waxaan u nahay sida nadaafada gobolka Banaadir aan gacan ugu qaadan lahay caasimada waa caasimada ugu quruxda badnaa magaalooyinka Afrika inay sideeda ku soo noqoto rajaynaynaa insha allah
inta gudoomiyaha arimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegtay meelaha qaar biyaha fadhiisto inay doonaan tubooyin qaada biyahaasi inaan diyaar u nahay hadda waxaan ka shaqaynaynaa bulaacadii sida loo u ahaan jiray waagii barsamaadkii caasimada ahayd ee bulaacadaha biyaha waxay ku shubayeen badday ku shubayeen qashin badan ayaa galay waa laga nadiifinayaa waxaan diyaarinaynaa sidii loo cusboonaysiin lahaa bulaacadaha ku nool gobolka Banaadir ku yaalo oo degmooyin ku yaalo biyihii qorshe waxaa la wadaa bulaacadihii in dib loo sameeyo oo badda lagu shubo biyaha qorshahaasna wuu socdaa gobolkuna ka socdaa haddana duniya gobolka Banaadir duq magaalada muqdisho ayaan dhaweyd wuu ka hadlay arrimahaas bulaacadaha howl badan aan ka qabanaynaa iyadana insha allah waxaan rajaynaynaa bulaacadihii oo sidoodii hore ahaan jiray barsamaadkii in dib loogu soo celiyo biyihii badda ku shuban. Xamdi Maxamed Maxamed Xamdi Xiis, Telefishinki Star, magaalada Muqdisho.